نبض وحالة يري ناس لنوغة له نبض وانو مهم هدي آد نبضون مقاشين وباهي ده وقوب بدن وحاي سمالي دو قبطو يدون كورن واقف يا أنه ونقعو سيد بدن نهاي نبضون حاجي معو عمر نبضون نبضان وباهن إلهي أنه ودسيه خالي اللبو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan rabaa markii hore inaan ka mahadceliyo gogoshaan quruxda badan leh gudiga qaban qaabad oo soo diyaariyay oo ay u horeeyaan gabdhaha ragga waa markii gogosha la fidiyo la qurxiyo yimaadaan waa ognahay marka gabdhaha ugu horeeya ay tiimka la soo shaqeeyey oo dhallinyarada laftirkooda waxaan leeyahay gogosha quruxda badan leh waa maatati intaas kadib haddii waxaa la yidhi soomaalidu waxay tidhaahdaa hal libaax arkaysa ma godlato haddii ministerkii hore professor cali maxamed geed oo fadhiyo nabadoon war badan meesha uguma furno marka aan hadalkayga waxaan kusoo koobaa mahadcelin aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan kaloon rabaa inaan ku daro aniga reer yurubaan idinla ahay ingiriiskan ka yimid waxaa tihiin idoon ammaan ahayn jaaliyadda kaliya oo magaca soomaaliyeed guddoomiye jaalad kule hadal laysku ammaano waay aniga u k waxaa noogu dambaysay aanu malaynaa intaan maamul goboleeda la samayn ayaa waxay noogu dambaysay jaaliyad isku xirno soomaaliyeed laakiin hadda dhowr calanaan leenahay anaga oo nin walba maamulkiisa calan u taageera oo xusiya markasta idinka taas waa ilaahay waa idinka badbaadiyey oo idinku ammaana inaad isku duuban tihiin ood magaca soomaaliyeed jaaliyad ku samaysateen aad iyo aad u ammaanan tihiin waana mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu